قنيمة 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 كسعوا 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 أبا باي أبا باي قنيمة أبا باي بوركين بكاد عصا لسبري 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 غلسي غلسي بوردر كاين بوردر كاين بوردر كاين وتا تا مغاشي بوردر كاين وتا وتا بوردر كاين انا هنا انا هنا جاي ارمي هذه فار حموروي سوري محاتري اوك بلا بلا اوك قال لك انت اوك قال لك يو ران سوق بلا مرسى اوك بلا شكلي اوك شا اوك بلا قاعد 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 meel kasto ay tagaan waanu garab taaganahay haday jiid noqoto haday meel walba noqoto anagoo haweenka ICC ah waxaan is garab taagnay ragayagii shaqadaanu hayna waxa weeye halgan baanu nahay hilibki baanu karinaynaa geeli baanu qalay arigi baanu qalay maxaan ku sheegay ragii baanu wax siinaynaa shaahi baanu karinaynaa ilaa qayna baad maaha halkan kayagu alxamdulillaah rabbil caalamiin haddana waa iskarab taagi doonaa insha allah waxa
waxaan u nabcaa dadka jeegada xirsiya wiilasha yaryar ee afka dhuudhuubane meelaha orodo aan jiray qaabdarradu maxay ay saa u sameeyeen maanta iyagii baan ugu jecla intoodii badnaydna waa tagto wax dhintii wax dhaawacmay waxaan xusuustaa wiil markii dagaalku dhammaanayay aad baan u qiiroonayay markii dagaalku dhammaanayay wiil dhallinyaro ah oo daadaadaa soo ganooda oo soosoo waxaan ku idhi adeer maxaa kugu dhacay markaas idhi adeer ow lixdan qof baanu ahayn oo dhallinyaraa way isqaybina lixdankayii wax dhaawac ku maqan mooye aniga iyo nin kale oo gacani go-an tahay waa ka nool dhibankaas afartii dagaalnima maalinta hore ee labada gacmood ay iga dhacday afartii habeennima xabadi bilaabatay afartii galabnimo markay maraysay yaa waxaan amar bixiyey inaynu nagu soo durkaan mooye aanan durkin dadkuna shacab iska yahay yaan toddoba gaari amrado aan ku baxa dagaalka dhulka inagaale oo nimanka weerara yaan gobolku isugu keendhicin markaa magaalada qarkeedaanu joogna markaan idhi aan islaa way baxayaan yay waxay gaari quroo dhaqaaqaan wa ma wax madaxa qaadi karaan ma jiraan lixdii nin oo saaran yaan booday keligay saddex gaari baa markaa wajahadayda ka muuqdo oo saa wuxuu soo qufaya saddexdii gaari gaarnarigii wuxuu leefay gaadhigii bidixda u xigay qiiq ka karayo marka yaan jiidhnay ifantarigoodii baan dhex galay markaa arrintaa dareenkaygu wuxuu ahaa inaan taariikh ka tago oo aan dhinto oo waad noolaanaysaa marna kuma talagelin maantana dareenkaygu waxaa weeye de anoo nool dhulkiiyo xora barwaaqa ah meesha la dhaha madax lagu xor aan joogo ciidamadii ku safan yihiin oog dhabarkiisa aan saa gaadhiga dhex marayo u daawanayo aana ka caafimaad qabo waxa uu ka yimi dalka Maraykanka si khibraddiisa militari ee uu ka dhaxlay dowladii dhexe ee Soomaaliya uga faa'iideeyo dadka deegaanka waxa uu sarkaal ka noqday cutub ka tirsan ciidamada SSC qayb ayuuna ka qaatay dagaallo culculus oo ka dhacay deegaanka laba jeer ayuu ku dhaawacmay Cornel Bashir Cismaan waraba dheere boqolaal kun oo dollar ayuu ku maalgeliyey cudud ciidan oo gaar ah kuwaasoo qaatay tobabaro ciidan oo isagu siiyey waxayna wacdara ka dhigan goobaha dagaalka kuwaasoo isagu ku hogaamiyey waxaan ka imi Mareykan 2017-kii raggii u yimi baan ahaa dalkan inay wax ka horeeyaan ilaahay iraadadii bishii labaad lixdeedii baa xabad bilaabatay ka hor dhibaatooyin badan oo jiray oo koosgareeyey banaanbaxyo civil invasion ah oo dadkii shacabka ahaa uu kacay oo dhagaxtuur ku bilowday oo muddo socday adigu shirar laysu yimi Declaration of Independence Day baa laga soo saaray dagaalkaasaa bilowday laba jeer ayay dhaawacyo halis ah soo gaareen Cornelka markii uu ka soo laabtay qurbaha ee uu ku soo biiray dagaalka deegaanka loogu xoreynayo cadawga ku talagalkiisa ayaa ahaa inuu dagaalka ku dhinto oo taariikh reebo firitooyinka yaryar mooye ee laba jeerna waa ku dhaawacmay imaantikayga istijaaha wuxuu ahaa inaan ku dhinto maanta waa ka noolahay meeshan aan dahadda joognay ciidanku uu jiida ugu jiraana 19 bilood ee dhowdhow dagaalkaas socday waxaan ugu talagalay inaanu ku xorayno dadka iyo dalka dad soomaaliyeed oo deesgumaysanaya waxa loo dulqaadan kara way noqon weyday adiga shakhsiyan dareenkii maalinta aad u timi iyo dareenka maanta la joogo kala duwan yihiin bal maanta oo deegaankii laga saaray nimankii 108 kilomitir in ku dhow la soo waday oo halkii soodinta ahayd la joogo adiga shakhsiyan dareenkaaga maanta waa sidee Allahu Akbar walillahi alxamd adeerow maalinta dareenkaygu wuxuu ahaa inaan taariikh ka tago oo aan dhinto oo waad noolaanaysaa marna kuma talagelin maantana dareenkaygu waxa weeye de anoo nool dhulkiiyo xora barwaaqa ah meesha la dhaha madax lagu xor aan joogo ciidamadii ku safan yihiin oog dhabarkiisa aan saa gaadhiga dhex marayo u daawanayo aana ka caafimaad qabo dee labadaa dareen intay isu jiraan nin geeri diyaar u ahaa weriyi iyo nin farxad iyo damaashaad haddeer iskaga jira dee say u kala duwan yihiin aad booda garan karta laba jir baa daawanta bal waxaa faafahay naga sa labada jir sidoo kale dhaawacantay iyo sidii xabada kugu dhaadheer labada 18-aad baa la dhahdaayo midna galbeedkan ku dhaawacmay midna magaalada gudaheeda
waxaan ugu dhaawacmay dhawankaas 4tii dagaalnimada maalinta hore ee labada gacmood ay iga dhacday 4tii habeenimada xabadi bilaabatay 4tii galabnimada markay maraysay yaa waxaan amar bixiyay inay nagu soo turkaan mooyaan turkin dadkuna shacab iska yahay yaan todoba gaari amrado aan ku baxa dagaalka dhulka inaga ah oo nimanka weerara yaan gobolku isugu keenay markaa magaalada tarkeedan joognay een meel la yiraahdo boocda oo ooda gooye ah oo dhuurta xagga ka abaan ku jira tog yar ah nimankii gaari walba sidiisan ugu tagay ee dhinac walba waxaan ka saaray saddex nin iyo nin xagga damba gaanarigii nin bordolool haysto oo daaqada ka ridaya lixda gaari oo toddobada gaari oo kala durugsan inay weeraraan baan ku talagalay mid walba saddex dhinacan saddex ka dhacsho dhinacan saddex ka wixii soo dhaafay ka dambe dilayo nin qoro dhaqaaqa meeshu waa gugu tiririg dam tugta ka yeedhaysa qoladaha waa roob daayo oo kale onkadkiisii yahay laacisili waan carooday markii asiirigii ku dhuftay ee aan dhiir ka siiyey markaan idhi aan islaa way baxayaan yay waxay gaari qoro dhaqaaqaan wa wax madaxa qaadi karaan ma jiraan nin hadeerto isla dhaadhaawacmay oo gaariga saaran oo yaan ka soo dejiyey ka soo tuuray waa gala lixdii nin oo saaran yaan booday keligay saddex gaari baa markaa wajahadayda ka muuqdo oo saa wuxuu soo qufaya saddexdii gaari gaarnarigii wuxuu leefay gaadhigii bidixda u xigay qiiq ka karaya marka yaan jiidhnay infantarigoodii baan dhex galay markaa baabuurtiina way carartay nimankii ila socday hal nina nin dhintay oo dhinacayga qori bardalooli ka ridayeyo allaahu raxmadee la odhan jiray cumar nin rabalacada buu ahaa cumar baa waxaa la odhan jiray cumar kayse cumar kayse alxarbi ilaahay ibnu xarisoo nin aada qaali ah oo sarkaal ahaa budlaanta ah